maanta waxa dhacay wax weyn waxaasoo ah in dastuurkii waddanka la iska laabay xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaari shabagle ah lagula hoos sugay sidii ay argixisan yahayna madaxa loo geliyay sanduuq madow baabuur ku filanna lagu qaaday haddii dastuurkii iyo sharcigii la laabay arrintan anagu waxaan u aragnaa reer heer qafaashi mar hadda sharciyadu shaqeyn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo arrintaa annagu waxaan u aragnaa reer heer qafaashi jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool cawda iyo selef dadkiina doorta ayay jawaabteedu u taallaa oo idinkaa arkaya dee reer cawdala waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada gunnimo isaga noolaada waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan muuse ood madaxweyne u arkaysaan isaguna dastuurka intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii hargeysa gudihiisa inaguna geel baad u qalaysaan taas hadda waa ta halkaana dhigtay xildhibaan isaga maanta laguma dhacin in la taabto laakiin inagu geelayna aqaladiina ugu qashaan xildhibaanada garoonka hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dembi gelin taasi waxay tilmaamaysaa inayna dadkan awdal ku nooli uma jirtahay arrintaasi wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona muuse biixi cabdi wixii ka yimaada gobolka awdal waxaan u aragnaa in dadka awdal la kicinayo haddii tiisanaag suurtogeli weyday xaaladda waxaan u aragnaa in awdal la kicinayo ay awdal kici weyday ay ka daayaan leenahay ree awdalow anu mar hore anii sheegay ama sida soomaalida u noolaada ama dee sida u noolaada ummadda gumaysiga ku jirta wasalaamu calaykum.